waxaan tegey meesha la yoobaali dhaye ciidankii halkaa deganaa cutub ka mid a ayaa nalagu xoojiyey. waxaanu u ambabaxnay meesha la yaaho Miriyi. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha hadda wasiirka arrimaha gudaha ah, ayaa ciidanka iyagaa ka haystay. waxaa kaloo saraakiishii meesha maraysay ka mid ahaa ninkan la yaaho Cali Xaaji Cabdi Ducaale Cali Xuusho, nin korneyl oo isna Sayid Cali Taliye markii ahaan jiray, oo la yaaho Maxamed Cawad Baxooshe, nin la yaaho Cilmi Faqash, Aadan Tarabi Jaama fanaanka ahaa. waxaanu ka soo dhaqaaqanay tuulo yaro la yaaho Yucuboole, ayaanu goor casar gaabana ka soo dhaqaaqanay Balidhiig iyo meesha la yaaho Candho Dhexe dheryaray dhexdoodaanu ka soo tallownay. toos baan u soo soconnay in afmadoobaanu laamiga ka soo dhacnay, halkaasaanu ka tallownay in afmadoobo markaanu ka tallownay laamiga dhinaca shay uga degnay. laba baabuur baanunay, 115 nin baa ciidankaygaas markaa weeyey. waxaa halkaa nagaga banjaray labadii baabuur ee aanu wadanay, mid ka mid a ayaa taayiradii dambe ka banjaray. labadiina waanu ka degnay, waxaanu inoo banjariyo jeegiiba marka gaadhiga lagu qaadaba wuu sii daaya. sidii marna jeegii loogu qaadaya marna wuu sii daynayey ayaa waagiiba soo casaada. ciidamadii faqashteen way qoladii Balidhiig aanu soo dhaafnay iyo meesha lagu yaaho meesha lagu yaaho dhuqushay iyo ciidamadii meel walba detaarkii la isgaarsiiyo ciidamaana soo dhaafayo meel walba u egyino burcay ka soo baxeeno. halkii aanu anagu istaagnay markaa ayay laamigay marna xaggaasay noo dhaafayaan. markay cabaar socdaan intay soo noqdaan bay xagga noo soo lafayan, mar beelbuu istaagaya. markii salaadii subax la tukaday oo baabuurkii marka jeega lagu qaadaba uu sii daynayo ayaanu kacnado ciidankeega intaanu baabuurkii ku kacna dhinaca la qabto gaadhigiiba saa loo taagay. dabeedna ka furbaanu taayirada, taayiradii baa laga furay, waa lagu xireeyey. halkaasaanu ka dhaqaaqnay, iyaguna waa naga soo daba dhaqaaqeen, waana daba socdaan. markaanu istaagnana way istaagayaan, markaanu dhaqaaqnana waa dhaqaaqayaan, waxbana kuma ridayaan. sidaanu sidii isugu daba soconnay ayaa waxaanu gaadhnay meesha la yaaho Gebagebo, tuulada degmadan imika waa degmo Gebagebo leh. halkaasaanu baabuurtii kaga degnay, iyaguna afka soke ee magaalada ayay istaageen. halkaasay baabuurtii kaga degeen, abaar baanu joognay halkaa oo magaaladii iyo waa meel dhowr dirgadood oo yar yaroo dabeedna abaar baanu halkii raggii qaarshaha baaba laga cabcabay. abaar markaanu joogna baabuurteedii fuulay, waa dhaqaaqnay, iyana waa naga soo daba dhaqaaqeen. waxaanu ku degnay dooxa Miriyi, togaa Miriyi ayaanu ku degnay. waxaanu gaadhnay oo baabuurtii kaga degnay oo degnay ceelayo Laaskaal oo geel fara badan fara badan ka cabo. geelasha jiidahaas oo dhan miyay ka cabaanu Laaskaal ba layo dooxa dhexdiisa ku yaalla. hal cutub oo yaroo ciidankayga ka mid a baanu jidgooyo u dhignoo nidhi qoladan inaad daba socota halkaa idinku u galo wixii meeshaa soo gala idinkaa ku shaqale. abaar kadib bay halkii qoladii soo gaadheen oo qoladiidina waa soo babiyeen oo dib bay isaga yaaceen. dabeedna geelashii badnaa ee ka cabaya Laaskaal ayaanu laba awro waaweyn ka iibsanay, halkii baanu ku qalannay maalinta oo dhan. halkiiba waxaanu iska karsannay, hilibkayagi baa laga dhigay, marba waa la iska maydhaa, shaahaasaa la iska karsaday. habeenkii baanu halkii joognay, subaxii dambe markii waagu beryey ayaanu ka guurnay Laaskaal dhinaca bariga, dhinacaan wadada meesha Birbire ayaanu togi u raacna, meel aada ugu wanaagsan jidgooyade oo odayn oran jiray Bulaala Baarjeex baa iste beriga ahaan jirtay baa leeyahy. halkaasaanu degnay. abaar kadib ciidankii oona daba socda ayaa soo gaadhay goobtii. sideedii oo waxla ayaa halkaa dagaal ka bilowday. ilaa iyo shantii iyo barkii galabnimo ayaa dagaalkii socday. marba raacbaa soo gala, raacaasaa afka layska mariya. annagu labadan jambi ee buurta ayaa lagu jiraayo, intaa yara dhuuxa dhexun baa bannaan. raaca hore marka uu laydho, raac kaloo dambo soconaya soo gala.
كان كي هو ربطتي كي هو رمري أيوس نمرة شنتي هي بركي قلب نمو مركي حبدي قدام بس مال مال النوع كفي توك توجنا يا أي حبل حبل لقى في توك توجنا يو أيان أنت بدل ما كان جوا مريج يا مرب عيلا كا تبي هذا عن وقيبي جديد يا كل حوريج يا مرب مال بنتي يا مرب وحنا كلا قيبي أيان ثود دقيو وحيو توجيو ده الناس وعسان يوم بس هو سو يردقي شو ملا وحنا قبين أميت كان يلاو عن كل حجرة أيه وحر كانوا كسر لو ده إلا مركب كان ده كان على صارنا ولا كسر توجنا يوحي تغلا غي يوحي عيدانه وحر كان يمكن ده سكلا في وانا يي وصو قرا يوحي فيني كان أكو أركيا حبط بو قالوا سو عم بو إلى أكتو مرو خا ندوك أيه قرا هلا أدين كان شو يتألق يسوى وثيد ده هلك مرو خا يا سيدة يا مرقة فرعس الله بحيل كافو الله بحول لفتي ما تشبين ده بدنا أدي كي بحلقة كلها بمي مركي أدي كلا ما يا الله بس تحتر أدي كتاب كلا بيو مرة بحلقة كلها بمي أيام الله صوب حيان فاشد يدي هي إربد ليك توشينا ده بدنا إربد بارسكم دي فاشد يدي نواتش هذا تسرع كي كسر الله بيوان كوري إن برعي marka aadinkii dhulka ma qabanayo saas uu markaan saaru ka dhibo walaabmayo dabada buurti baan inta qorigeegi ku tukubay sagaa isagina cutubaan cutubkii aan ka yimi ayaa waxay arkeen in la oo xabadii ugu dhacday shan lixna baan inta soo yaacay oo bumbooyin soo qaatay ayaa isaga iyo wixii meed meesha yiilay iyo dulaha wixii yiilba burgubtay kaga dhigay dabadna anigina waa la garab galo waa socdo halkii meel diyaaro tambo ay labadeedii baabuur taalay halkii baan tagay halkii ba qoladii markaa dhawrkiin inay soo dhaadhacay waxay nimankii markii ay meeshii bumbooyin meel lagu qarxiyay ee meeshii baabuurtii baabuurta ay wataan libo wada xulaysay oo gubanaysay gaari taliye hagaaska oo nimbari dhawto halkan ku dhintay oo darawal u ahaa oo labada bawdo go'een ayaa wuxuu ka laalaada taaqada laakiin nool uu nool yahay rakaalkiina uu saaran yahay taliyihi gaasku noo markaa meel uu ku badbaaday de qof aan tiisi gelin baahido waxa uu buu dhex gala kiiba inta gaadhigi ka tuureen ayay laba bufte oo midna kursiga taliya saarna midna ka darawalka iyo raadiyihi ayay soo qaadeen oo labadii bufte dhagxan halkana dhexdooda inta la ii dhigay ayaan ku jiifsaday oo baalaha cadarka iyo udgoonka ka baxaya murtiyaasha sariir baa adu fresh baa hesha fresh baa halkii baan dabada dhaqtarkayagiina igu yimi nin ilaahay u naxariisay ciidanka dhaqtaru ahaa loo jiray maxamed axmed cali maxamed gadle dabadna een iraab dhig joojin iyo kaarjibin iyo xuu igu muday habeenkii halkayaga baan isaga hooyanay subaxii markii waaga bariya ay barqad tahay ayaan waxaan gubnay labadayadii baabuur ee aan wadanay labadii baabuur buu gubnay oo dhinacii aan toga ka soo galay xaggii gebagebene ciidamadii ilaa habeenkii saasaa loo soo tuuraya dhinaca berberene way ka yimaadeen oo toga afkiisii ayay fadhiyaan labada dhinac laba abuur baa ku jirta haa inta kula banaan waa in dhuuxa iyo inta aan ku jirnaana waa intaan ku dagaalamayseen marka horeba waa intaan ku dagaalamayn labadaydii baabuur baan wixii aanu kala degi karaynay rasaas iyo wixii la qaadan karaya laga qaatay waanu kala degnay baabuur baan gubnay marka meel baa ku jartay gawaadhidana meel dhudhu bay yaalin labadoodu waa gubno dabeedna halkaas aniga iyo nin kale laba dameerodna lagu qaaday waxaan u baxnay dhinaca bariga markaa waqooyi bari waxaanu tagnay ceel la yahoo biyo qaboobay